halkani waa garaa TV qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxa kamida khilaaf ka dhaxurtay raisul wasaaraha Roble iyo ku xigeenkiisa Mahdi Guuleed iyo qaar kamida golaha wasiirada oo ka hor yimid 12 safiir oo raisul wasaaraha Soomaaliya oo horgeeyay golaha wasiirada dawladda Kenya oo si weyn uga naxday heshiiska wadamada qaliijka kuna tilmaantay mid halis ku ah dagaalka siyaasadeed ee ay kula jirta dawladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah golaha midowga musharaxiinta Soomaaliya oo war farxad leh ku tilmaamay tilaabo uu qaaday Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, talayaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo shaaciyay cidda ka dambeysay qarax lagu qaarajin lahaa uu ka badbaaday, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Aan Duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo digniin amni soo saaray. Intaasi waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaa TV meel kastoo aad joogtaan. Waqti wanaagsan. kulanti wacano wanaagsan fadlan daawada haddaad joogtaan xilligii salaada soo tuka waajibka leh, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkaana ka gadaal markaa soo gudatid waajibka ku saaraan. Aynu ka horeynay buuq ayaa hareeyay kulan ay golaha wasiirada Soomaaliya ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka golaha wasiirada oo ay soo xaadireen inta badan golaha wasiirada uuna shirgudoominayay raisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa si weyn waxa uu hareeyay khilaaf u dhexeeya raisul wasaaraha iyo ku xigeenkiisa. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeynba soo bandhigay ajendayaasha kulanka golaha wasiirada sidaynu wararka ku helnay. Intaasi kadibna Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ka bilaabay goobta dhexdeeda buuq iyo isku dhexyaa asagoona dalbaday in aan kulanka golaha wasiirada lagu soo wargelin ajendaha looga hadlayo, isla markaasna arintaas ay tahay mid xeerka waafaqsaneen. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay inuu si weyn uga carooday tilaabada uu ku dhaqaaqay Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ra'iisul wasaare ku xigeenkiisa. Waxa uuna hoosta ka xariiqay inuu tilaabo sharciya ka qaadi doono. Isla golaha wasiirada Soomaaliya ayuu ra'iisul wasaaruhu soo hordhigay 12 safiir oo golaha wasiirada u soo gudbiyay si loo meel mariyo, isla markaasna ay u noqdaan safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka. Tilaabadaas qaar ka mid ah golaha wasiirada, gaar ahaan xibnaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed, ayaa gaashaanka ku dhiftay, waxayna sheegeen inaysan ku salaysnayn habka awood qaybsiga. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaana la sheegay inuu sidoo kale ku xaqdiyay diidmada qaar ka mid ah golaha wasiirada ka timid in ra'iisul wasaare ku xigeenku arrintaasi door weyn ka qaadanayo ku lug lahaa. Durbadiiba ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu dacwad ka dhanaa ra'iisul wasaare ku xigeenka uu gudbiyay, isla markaasna uu dalbaday in tilaabo sharciga waafaqsan laga qaado haddii kaleeto uu adeegsan doono sharcigiisa iyo dastuurka. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay inuu dib ula laabtay 12 safiir ee uu soo magacaabay ee uu doonayay inay safiirada ka noqdaan dalalka caalamka golaha wasiiradana ay ansixiyaan. Waxa uu ballan qaaday in qaar ka mid ah golaha wasiirada dib loo soo sixi doono aragtidooda, isla markaasna la sameyn doono in dib loogu laabto ansixinta safiiradan iyadoo dadka qaarkood ee cabashada qabana la xalinayo tabashooyinkooda. Dadka la diiday in la ansixiyo ee ku jiray golaha wasiirada dadka la hor keenay ee safiirada waxaa ka mid ah Axmed Cali Daahir, xeeraaliyihii horeeta ee qaranka kaasoo muddo badan la soo shaqeeyay dowladihii dalka soo maray. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacanta loo geliyay dacwada ka dhana ra'iisul wasaaraha ku xigeenka oo lagu eedeeyay inuu golaha wasiirada ka dhex abuuray buuq iyo sawaxan, isla markaasna asaga uu ka dambeeyay fashil ku yimid qorshihii ra'iisul wasaaraha uu ku ansixin lahaa 12 safiir. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa laga soo xigtay inuu sheegay in cid walba isku dayday inay ku xadgudubto nidaamka dawliga oo tilaabo ka qaadi doono, isla markaasna Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo saaxiib dhowlaha madaxweyne Farmaajo uu sharciga la tiigsan doono si ay u kala baxaan.
Tilaabadan ayaa timid xilli raisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble uu isbeddel ku sameeyay dhamaan xubnihii hore xafiiskiisa uu sii joogay ee dhinaca madaxweynaha ka socday saaxiibada la ahaa asagoo keenay shakhsiyaad kale oo aan cid gaar ah la safnayn. Lama oga tilaabada raisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya siday u saameyn doonto xafiiska madaxweynaha iyo midka raisul wasaaraha, balse waxaa la sheegay in raisul wasaaruhu uu wado qorshe uu dib u habeyn ugu sameynayo ka hawlgelitaanka xukuumaddiisa asagoo dhammaan doonaya inuu xafiiskiisa ka sifeeyo dadka u arka inay leeyihiin ajendayaal qarsoon oo aan ku siyaasad ahayn xeerka iyo dastuurka uu doonayo inuu dalka ku hago. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa horey u beddelay xogayihii joogtada ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, afayeenka xafiiska Ra'iisul Wasaaraha iyo sidoo kale talayihiisa, waxaana dhamaan ka dhigay shakhsiyaad caan ka ah gudaha Soomaaliya oo qaarkood ay jaamacado barayaal ka ahaayeen halka kuwa kale tan ay ahaayeen shakhsiyaad si weyn looga yaqaan gudaha dalka. Waxaa la sheegay in safiirada la doonayay in la ansixiyo deetana ay noqdaan kuwa rasmi ah oo dalalka caalamka ka hawlgala. Axmed Cali Daahir iyo shakhsiyaadka kale ee magacyadooda lagu xusay warqadda Ra'iisul Wasaaruhu horgeeyay Golaha Wasiirada ayaa la filayaa in mar kale Golaha Wasiirada la horkeeno marka la xaliyo buuqa siyaasadeed ee ka dhac martay Golaha Wasiirada, gaar ahaan Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo Ra'iisul Wasaarihiisa. Dowladda Kenya ayaa si weyn uga naxday tilaabada ay qaadeen wadamada qaliidka ee heshiiska ku kala saxiideen, waxaana ku tilmaamtay inuu dhabarjab ku yahay dadaalladii iyo dagaalkii siyaasadeed ee kula jirtay dowladda Soomaaliya. Dowladda waddanka Kenya waxay helay jirtay dowladaha wadamada carbeed qaarkood oo ku gacan siiya dagaalka siyaasadeed ee kula jirto dowladda Soomaaliya. Dowladaha Kenya sida gaarka ugu gacan sii jiray waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Masar iyo dowladda waddanka Sacuudi Carabiya. Kenya waxay aaminsan tahay iminka haday heshiiyo wadamada qaliijka inuu soo gabagabeeyo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo wadamada carbeed qaarkood. Taasi waxay sahli kartaa in dowladda waddanka Kenya ay weyso cid ku garab siisa dagaal siyaasadeedka ee kula jirtay dowladda Soomaaliya. Waxay kale oo aaminsan tahay in shirarkii Imaaraadka Carabta ay ku qaban jireen gudaha dalka Kenya ee siyaasiyiinta Soomaalida iyo dadka ay siyaasadu ka goodo ay kula hadli jireen iminka ay gamagaboobeen, isla markaasna arintaas ay samar dumeeyay suurta galeen maadaama khilaafaadkii la xalinayo oo wadamada qaliijka dhexdooda ay ka heshiiyeen, isla markaasna ay doonayaan in wadamada carbeed ay si toos ah xiriirkooda wanaajiyaan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka aragtida duwan xukuumadda Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in Kenya ay ku furato halis siyaasadeed oo aan dhalinyarada garin, waxayna Uhuru Kenyatta ku eedeeyeen inuu ka gaabiyay galaangal siyaasadeed oo uu yeesho arrimaha Afrika iyo Carabta, iyagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciyaartay dowr lama filaan ah oo halis weyn ku ah siyaasadii dowladda Kenya ee la dagaalanka Soomaaliya iyo sidoo kale dacwadii badda ee taalay maxkamadda caalamiga. Waxay aaminsan yihiin siyaasiyiintani in Kenya ay halis weyn ka wajahayso dhinaca badda, isla markaasna sidoo kale ay wajahayso in dagaalkii siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya looga soo horjeedo uu meesha ka baxayo maadaama Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iminka heshiis iyo wadahadallo ay diyaar u yihiin inay la galaan dowladda Soomaaliya. Mid ka mid ah siyaasiyiinta gudaha dalka Kenya oo la hadlayay wargeys ka soo baxa magaalada Nairobi ayaa sheegay in Kenya iminka ay wajahayso marxalad ka beddelantii qoreete dagaalkii ay Soomaaliya iyo Kenya ku wada jireen waxaa horay u kala taageeray dowladaha caalamka qaarkood sida Turkiga iyo Qatar oo taageeraya dhinaca Soomaaliya, halka sidoo kale sana Kenya ay taageerayeen dowladaha Masar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, balse arintaas iminka gabi ahaanba meesha ayay ka baxaysa, waxayna noqonayaan dagaal u dhexeeya wadamada carbeed oo isku geysa oo Soomaaliya ku jirto iyo sidoo kale Kenya. Dowladda Kenya waxay aaminsan tahay in dagaalka uu iminka yahay mid aan la dhayalsan karin maadaama uu meesha ka baxay qorshihii Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, kuwaas oo diyaar u ah iminka in heshiis iyo sidoo kale wadahadallo toos ah la yeeshaan xukuumadda Muqdisho. Siyaasadda umuuraha dabadda ayay sheegeen siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka Kenya inay noqotay mid aan gabi ahaanba noqon dhaxalgal, isla markaasna ay ku fashilmatay wasaaradda arrimaha dabadda xiriirkii loo baahnaa inay sameyso.
siyaasiyinta ayaa sidoo kale taqiray in dawladda Kenya ay ku fashilantay inay muujiso diblomaasiyadeeda ku aadan arrimaha geeska Afrika iyadoo dawladda Soomaaliya ay u muuqato marba marka ka dambaysay inay gaareyso guulo wax ku ool ah. Dawladda Kenya ayaa hore u martay gelin jirtay shirarka ay qabanayaan sirdoomada wadamada Masar, Saudi Arabia iyo Imaaraadka Carabta kuwaas oo qaarkood lagu la hadli jiray maamul goboleedyada Soomaaliya, siyaasiyinta Soomaaliya iyo dadka ka aragtida duwan dawladda Soomaaliya. Arintaas imminka Kenya waxay walaac ka qabtay inay meesha ka baxayso isla markaasna siyaasadii qaliijka ee ku wajahnay dawladda Soomaaliya ay noqonayso imminka mid loo beddelo dhinaca wanaagsan oo xiriir iyo iswaraatinimo ay dhaxmari doonto wadamada Soomaaliya iyo qaliijka oo wada socda oo isku jira Qatar, Imaaraadka Carabta, Saudiga iyo Masar iyo dalalka kale ee ku midaysan. Dawladda Kenya waxay aaminsan tahay warbaahinteeda gudaha siday ku faalootay in loo baahan yahay qorshe ka bedelankii horeeyay oo lagu wajahay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa suurtagal ah in Kenya aragto fursad uu imiinka inay ka dhamaatay sidaasna darteed ay u qood horsato in heshiis degdeg ah laga gaaro khilaafaadka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya si meesha looga saaro khilaafka xoogan iyo sidoo kale ismari waaga. Hore dawladda Kenya ayaa ugu adkaysatay in aysan jooji doonin dagaalka siyaasadeed ee kula jirta Soomaaliya ka gadaal markay dhowr kulan Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed uu la qaatay madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Imminka waxay u muuqataa tallaabadani inay ka sii darayso isla markaasna ay dawladda wadanka Kenya cadaadis xoogan fuuli doono haddii aysan bedelin siyaasadda arrimaha dabadda ee ku wajahaysa wadamada gobolka. Warbaahinta gudaha dalka Kenya ayaa sheegtay in madaxda ugu sareysa dawladda Kenya ay isku dayayaan inay jihada bedelaan oo ay sameeyaan qorshe siyaasadeed oo xal looga gaarayo khilaafka kala dhexeeya dawladda Soomaaliya maadaama ay ku fashilmeen dagaalkii weynaa ee looga joorjeeday dawladda Soomaaliya ee ay kaashanayeen wadamada qaliijka. Lama oga sida dawladda Kenya ay ula tacaali doonto marxaladda cusub ee siyaasadeed ee imminka u bilowday dalalka qaliijka oo heshiiyay iyo Soomaaliya oo la filayo inay heshiis si wada jir ah ula gaaraan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa war farxad leh ku tilmaamay tallaabo uu qaaday Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in albaabada ay furan yihiin mucaaradka una si weyn u soo dhaweynayo si loo xaliyo tabashada ay qabaan. Hadalkani waxa uu jeediyay ka gadaal markuu kulan la qaatay ximintii labaad oo ka socota midowga mushaarqaxiinta Soomaaliya. Kulan dhexmaray Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Mushaarax Madaxweyne Soomaaliya Cabdinaasir Cabdilla Maxamed ayaa looga wada hadlay doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafaadka. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya warbaahinta la hadlay ayaa mucaaradka u ballan qaaday in la xalli doono tabashooyinka guddiga ay tabashada ka qabaana meesha laga saari doono oo dib u sixitaan lagu sameyn doono. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ballan qaaday in albaabada xafiiskiisu ay furan yihiin cid walba oo wax ka tabanaysa dawladda isla markaasna la xalli doono tabashada ay qabaan. Waxa uu sheegay Maxamed Xuseen Rooble inuu doonayo in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah waqtigeedana ku qabsoonta. Shacabka Soomaaliyeed ayuu uga mahadceliyay siday dawladda u garab taagan yihiin, waxuuna sheegay in la xalli doono madmadowga siyaasadeed ee dalka ka taagan. Wuxuu sidoo kale sheegay inay muhiim tahay nabadgelyada iyo xoojinta amniga guud ee dalka, waxaana sheegay in cid walba loo baahan yahay inay ka shaqeyso nabadgelyada isla markaasna ay ka hortagaan wixii waxyeelaynaya qaranimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Mucaaradka oo ka jawaabaya hadalka Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay inay tahay tallaabo farxad leh oo muhiim ah oo hore loo qaaday. Cabdinaasir Cabdilla Maxamed oo ka mid ah midowga musharrixiinta ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu diyaar u yahay una ballan qaaday inuu xaliyo tabashada ay qabaan mucaaradku sidaas darteedna ay soo dhaweynayaan. Waxa uu sheegay in marka loo eego hanaanka dalka lagu hagayo ay muhiim tahay wada tashi, wax wada xalin iyo ismaqal, isla markaasna muhiimaddu ay tahay in guud ahaanba laga gudbo caqabadaha hortaagan doorashooyinka. Cabdinaasir Cabdilla Maxamed waxa uu sheegay in talaabada Ra'iisul Wasaaruhu ay tahay mid farxad gelisay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, ayna muhiim tahay in laga wada shaqeeyo dowladnimada iyo sidii doorasho xor iyo xalaal dalka ay uga dhici lahayd.
waxa uu muujiyay dadilaa inay mucaarad ku qanacsan yihiin talaabada ay qaaday xukuumadda Roobde ee ay ku doonayso inay dalka kaga qabato doorasho loo wada dhan yahay oo la xalliyo tabashooyinka ay qabaan dhinacyada siyaasadeed. Waxa uu raisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sidoo kale ta qorsheynayaa inuu sii wado kulamada uu la qaadanayo xisbiyada mucaaradka iyo musharrixiinta si loo xalliyo tabashadooda isla markaasna doorashooyinku ay noqdaan kuwo la isku waafaqsan yahay. Waxaa la filayaa in madaxtooyada ay kulamo kula qaataan musharrixiin kaleete oo doonaya xilka madaxweynaha, kuwaas oo iyaguna raadinaya in xal loo helo doorashooyinka iyo guddiga lagu muransan yahay. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa tan iyo markii la doortay ku celcelinayay inuu doonayo in dalkan ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, balse qaar ka mid ah mucaaradka ayaa horey ugu eedeeyay inaysan qodobada qaarkood u ballan qaaday uusan ka dhabayn. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa shaaciyay cidda ka dambeysay qarax la doonayo in lagu qarajiyo oo ka badbaaday. General Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka badbaaday qarax la doonayo in lagu qarajiyo oo lagula eegtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. War-saxaafadeeda uu soo saaray taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in qaraxaasi uu bartilmaameedku aasu ahaa oo la doonayay lagu qaarajiyo. Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxa uu sheegay taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed in qaraxaasi uu ka badbaaday taliyuhu, balse la doonayay in lagu qaarajiyo. Qaraxu waxa uu ka dhacay oo waa qarax miino, kaas oo la dhigay kasoo horjeedka iskuulka Hoyga Xamar oo u dhow madaxtooyada qoreeyta Cabdi Qasin oo ku taala inta u dhaxaysa kilometar 4 iyo tarabunka degmada Hoodan ee gobolka Baraandara. Afayaan u hadlay ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu ka badbaaday arintaasi. Qaraxa waxaa ku dhintay, sida uu taliyuhu sheegay, laba askari oo ka mid ah ilaalada taliyaha iyo sidoo kale qof shacaba. Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa laga soo xigtay inuu sheegay qaraxaas ay soo abaabuleen dad doonaya inay isaga dilaan, isla markaasna u socday inay ka taqallusaan oo ay gaariga uu ku jiro ay qaraxaasi la haleelaan. Waxa uu sheegay inuu bad qabo, isla markaasna uu ka badbaaday kooxihii falkaasi soo abaabulay. Inkasta oo uusan sheegin kooxahaasi, haddana waxaa inta badan weerarada noocan oo kale ka geysta Al-Shabaab. Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka mid ah saraakiisha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, wuxuuna muddo badan kasoo mid ahaa ciidamada booliska isagoo xilal ka soo qabtay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxan ayaa ahaa mid si weyn la sheegay in loo abaabulay, isla markaasna lagu aadiyay xilliga uu taliyuhu wadada marayay asagoo lagu beegsaday gaarigiisa. Ilaa iyo haatan ma jirto faahfaahintaasi ka dheer oo kasoo baxay taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed marka laga reebo hadalka uu sheegeen talisku ee ku aadan in Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu ka badbaaday qaraxaasi la doonayay in lagu qaarajiyo. Maa markii ugu horeysay oo sargaal ama masuul ka tirsan dowladda Soomaaliya lala eegto qarax noocan oo kale taa, balse inta badan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa si joogta arintaasi uga dhacdaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa magaalada Muqdisho Umar Finish ayaa soo saaray digniin amni oo ku socota shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamed Maxamuud Umar Finish ayaa shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya uga digay inay wadooyinka muhiimka ay magaalada ay ku shubaan qashinka iyo waxyaabaha kale ee sababi kara in falalka qarxan darada ee dilalka iyo qaraxyada lagu soo dhex qariyo. Waxa uu sheegay in wadooyinka qashinadu ay dhooban yihiin, la soo dhex geli karo waxyaabaha qarxa, taasoo sababi karta in amniga ay qalqal geliyaan. Waxa sidoo kale uu sheegay in wadooyinka oo qashinka la dhigaa ay ka qayb qaadanayso bilixumada caasimada waddanka iyo dhibaataynta sumcadda caasimada ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ayaa hadalkani jeediyay xilli munaasabad uu xariga uga jarayay dhismo loo sameeyay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho wadooyinka, gaar ahaan bulaacadaha loogu talagalay inay biyaha ka qaadaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay sugitaanka amniga iyo ka qayb qaadashada horumarka caasimadda Soomaaliya Muqdisho.
gudoomiyaha gobolka Banaadir ah nadduq magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shacabka Muqdisho looga baahan yahay inay sii adkeeyaan horumarada iyo dadaalada ay ugu jiraan sidii caasimada dalka loo horumarin lahaa. Maamulada Galmudug iyo Puntland waxay ka wada hadleen xoojinta amniga gobolka Mudug. Magaalada Galkac iyo xarunta gobolka Mudug waxaa shir ku yeeshay mas'uuliyiin ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland waxayna kaga hadleen amniga guud. Shirka waxaa si wada jir ah u shir gudoominaya wasiirka amniga Galmudug Axmed Macallin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamaad. Waxa uu kulanku ahaa mid looga hadlayay xaaladda guud ee amniga gobolka Mudug gaar ahaan degmada Galkac iyo iskaashiga labada maamul. Shirka waxa warbixinta looga dhigay salaamaha amniga waxaana dhinacyada kala duwan isku raaceen in amniga guud si wada jir ah looga shaqeeyo. Saraakiisha iyo hay'adaha amniga gobolka Mudug ayaa soo bandhigay qorshayaal amniga lagu horumarinayo isla markaasna si wada jir ah hay'adaha amnigu iska kaashanayaan ayagoo sheegay inay burburiyeen shirkado iyo sidoo kale dad falal amni darro ka geysan jiray magaalada Galkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa si wada jir ah u sheegay inay bulshadu iyo ciidamaduba ay ka wada qayb qaadanayaan horumarinta amniga iyo iskaashiga guud. Wasiirka amniga Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa labaduba waxay sheegeen inay xoojin doonaan wada shaqeynta ka dhaxaysa labada maamul ee dariska. Iskaashiga Puntland iyo Galmudug ayaa bilihii ugu dambeeyay sanooyin ugu dambeeyay sare u sii kacayay. Gudahan iyo gabi ahaanba warkaad ka daawanaysan Garaa TV intaas. Inta ku kulmi doono warkan war lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.